waxaa degmada afgooye boqosho ku tagay guddoomiyaha xisbiga tiirs markaana ahaan jiray wasiirkii hore ee howlaha guud ee guriyeynta ee dowladda federaalka soomaaliya injineer saalax sheekh cusmaan injineer saalax ayaa waxa uu kulan la qaatay odayaasha degmada afgooye kulankaasi kadib waxaa warbaahinta la hadlay sheekh boqol jirow oo ka mid ah culimaa udinka degmada afgooye hadaladiisana waxaa ka mid ahaa laakiin cadaalad la-aan ayaa na haysa iyo amni dari sidaa daraaddeed waxaan ugu soo noqnoqotay oo argagixinna u noqotay dhulkan arrintiisa oo horay u dhammaatay lix sano ka hor ayay dhammaatay si sharcina ayay ku dhammaatay hay-adaha waddanka ka dhisan hay-adda ugu sarraysa waa hay-adda garsoorka hay-adda garsoorkana sida laga wada dharagsan yahay madaxdiina iyo odayaasha iyo culimmada iyo shacabka dhammaanba waa hay-adda ugu sarrayso garsoorka waay waa hay-ad qabanayso waddanka ninka ugu sarreeya madaxweynaha iyo kuwa kan oo kooxa aseeyo isku si ay u qabanaysaa gabagabadii kulanka waxaa isla meesha ka hadlay injineer saalax sheekh cusmaan waxaanu odayaasha u sheegay in aan guryahaasi la dudumin karin aana la dudumin doonin isla markaana aysan ka warhayn waxaa degmada ka dhacaya madaxda ugu sarraysa dalka hadaladiisana waxaa ka mid ahaa minyaalkii maldumiyaw bofsiinkooe karmalisiin buriyaw dowladda atiin dhulkin haysa dowladda oo farmaajo iyo dowladda lafta garan walaan wal ogiin ma leh salaaqna isiin soo gaarsiiyeen jenaraal maxad salaa isiin soo diri dadka inkastaraa siday hasdejiyaan qof dulmiya ma leh walaay sharci an ilaaliyaane dadka haddii sharci qabaan haninkooyaan walkashal behe laakiin odayaal iyo haween iyo waayeel iyo anguuriya hamiinim anguuriya bortofoshan soo qaadadeed baraki ayaa taas dowladnim ah taasuna ma ogolaadaano siin garab taagana laakiin alsiinka dhex dhuumane mana jirto masawir la guba madaxweyne leya oo masuul la jajaha madaxweynaha waa astaan qaran waa in la ilaaliyo waa adi walaaqa afkaa ka sheegi korta hadala korta shari uu jira haddii likii gordalan shariu ka ilaaliya shariu ka ilaaliya meesha ikasteeq mada yaani dowladnimada ha la ilaaliyo isin baa dowladda ahaydeen dowladnimale masiin sheegaa